بسم الله الرحمن الرحيم قلها وضطشق قرن إصوماليات يا شلي وسيدي لواتنا يا مانتا وسقالي لواتنا هيد وحاي كشرين مقالة مقدشو شركاس أو شرق دوميني رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية محمد حسين روبلة أي وحاكا قيب قلي مدحوين ياشا دولة قبل ديدا مدحوينها بونتلان سعيد عبد الله الدني مدحوينها دولة قبل ديدا كقلمدوك أحمد عبد كارية قورقور مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام مدحوينها قوفر قلبيت صوماليا عبد العزيز حسن محمد لفتقرين وحاسيدو كلي قد كفوان أرق كقيب قلي مدحوينها دولة قبلات كهير شبه العالي عبد الله حسين يسيدو كلي قدوميها قبل كبنادر أي أسناء قوب جوغها شركاس مدحضو أي كهل ليسي أو لوغها اللي أرمها دور شوينك أي أغوه الرين أجندوه وحاو أها أي كهل ليين warbixin horumarkii laga sameeyay wixii ka dambeeyay heshiiskii halkan ay ku yeesheen 22kii May oo ay iska wareysteen iska xog wareysanayeen wixii ka soo kordhay shirkaasi sidoo kale waxa ka mid ahaa arinta ama shaqada la taliyaasha gudiga farsamada ee golaha wadashiga qaran ee arimaha doorashooyinka ka shaqeynaya sidoo kale waxa laga wada hadlay qorshaha amniga doorashada habraaca xaqiijinta qoondada haweenka aya isna aad loogu dheeraaday oo la falanqeeyay marka arinta laga hadlayna golaha wada tashiga qaran waxa uu isku raacay in murashaxiinta ama qoondada haweenka lacagta ay bixinayaan ama lacagta khidmada ay bixinayaan la dhimo 100% konton taasoo ay ahayd codsi maaragtay ka yimid ururada haweenka iyo wasaaradda haweenka isla markaana ay tixgeliyeen golaha wada tashiga qaran iyagoo fiirinaya duruufaha haweenka sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo waliba jadwalka doorashada oo la soo saaray jadwalka doorashada golaha waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah koow tababarka iyo doorashada gudoonka gudiyada waxa uu dhacayaa 30ka Juun oo ah bari ilaa iyo 5ta July waa tababarka iyo doorashada gudoonka gudiyada ay sameynayaan waa gudiyada ka shaqeynaya doorashooyinka labo doorashada aqalka sare waxaa la qorsheeyay inay dhacdo 25ka July ee sanadkan 2020 sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23ka July afar soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15ka July ilaa 10ka August 2020 shan doorashada xildhibaanada golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10ka August ilaa iyo 10ka September lix dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada gudoonka labada aqal waa 20ka September 2020 sida la qorsheeyay ugu dambeyntii doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10ka October 2021 kaasi waa jadwalka doorashada waxayna taabarbar socotay magacaabis uu sameeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya markii uu arkay go'aamada heshiiskii 27kii May 2021 qodobkiisa 3aad ee hanaanka xallinta khilaafaadka gobolka Gado xubintiisa C oo qeexaya magacaabida gudiga dib u heshiisiinta Gado oo ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo aysan ku jirin Jubaland markii uu tixgeliyay baahida loo qabo in la dardar geliyo geedi socodka doorashooyinka markuu garwaaqsaday inay muhiim tahay in dib u heshiisiinta la sameeyo arrimaha Gado ay aad muhiim u tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu magacaabay qodobka koowaad magacaabis xubnaha hoos ku qoran koow mudane maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha ee hirshabeelle labo maxamed cabdiraxmaan dhabanacad wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka puntland أحمد مذوب نونو وزيرك وزارة قرشين كوفر قلبة صوماليا يا آدم عثمان حسين وزيرك بوسطة إزغارسين تا قلمدو قلب كلابات حبناها قدقة وحال فريا إن سيد دق دقة أي أهو القران ونب اللابان أرمها دي بوشيسين تا يغو الله تشيال الله سمينا يدمان إن عيدا أي دي بوشيسين تا أي قسيسو قلب كسدحات قدقة مركة أي هولوه ذا قدريان وحا هاقا يأقو آنادي تطبيق لباتنكي مي labada kun koo labaatankii qodobkiisa saddexaad qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka shanaad xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waana uu saxiixay wabillaahi towfiiq.